السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وايد سلامي أصحاب تشانل كوكو حيران دمانتين ملك استاد دوني دكا تشوكتان وولاشين أمال كوكين أمال شيخ عاد ياد بايدي سلامي يا وحان حلقة نغدو عيني يا مسلمين تا ملك استاد دوني دكا تشوكان مسلمين تا ملك استاد كودي باتي سيهين اي ملك استاد شوغان با إلهي هكو أمان سدو آدي آدو ها أود دعينيا انت حنون سن أو إسلاما إنو إلهي عافيو انت كربي سن إنو إلهي كربي دا كفيدو وحايد نكو سلام يا سلام تإسلام كإن شاء الله تعالى بعد السلام أحبابي وحان ربا مانتا إنا نكهدلو نفوشا إيو مرحلة ده هلا مرة إيو وحيالها مركات فورين إيسي تبرت كوسو عرين إيو مركي فوشا كو بلاوضو وحيالها أدو باهن تهي إنا قبتيد إن شاء الله تعالى إن حتى تكون عصوب تهي تشانل كي نفضل سودو ويان كلها هي قعمة فوراني قلبي فوراً تشانل كوا تشانل كيني أصحاب تيني لو داك إن شاء الله تعالى هدات شعلي ستين وحي فرين أي وحي عدس أتخبتان كومنتي نغو دافة بإن الله تعالى كدب كومنتي جين أيان كتحرا عيا إن شاء الله تعالى واندين سو جوابي دونا دات كغار هدا أسو جوابي واي وحالغ يابا إنا مشغول سنحي بإن الله. بسم الله أولا هدا نكو هريو إن هو يدا كو مركو هري إن وحي اسكو أركي سان نبر مركي جارتو سغالكا إن شاء الله تعالى سيدا نورمال ديليفري سيدا يعني نورمال كا أو يعني حنون كفوش أو بلاوضو وحلقية لابد دينا عنو أو بلاوضو حنون كا أما دينا عقومير كا حدون تهوستي دا أما أي دور كا أي ساق أركتو حنون إن شاء الله تعالى مركا هادا وا أركتان إن هو يدا فورا نيسو إن سيدو أو ريحا يا دور كا مركي قف كا دور كا لو ريح ريحو حوغا وحو دريميا إن ونبر كا يرفضانا يو إن ونبر كا حوغا ريليس سمينا يو إني حوها قبوا بيسو أي دريم بيسا هوية إن شاء الله تعالى مركا مرول بي هوية أي هاي قف قرب تاغن قف دي رجليا وحالغيا هوية داس إني حنوك إنت بدن أي إلوذو أي إسكي إلوذو فوشنا آد إي آد إي آد بيو حنوك لو شهي قفكو إلهي أسخرنا وأسخري لكن وإسكا دي بعد تبدن تهي مركا حدو كل جوغ الزوج كاغا أما هوية دا أي كل جوكتو مرول بي إيكو قرب تاغن تهي دي رجلن أي كو تهي adiga waxay ku tahay yani in qof mar walba agtaada jooga ayay tahay foosh way iska dhibaato badan tahay axbaabisa oo ogtihiinba marku waxay u baahan tahay ku talagal ayay u baahan tahay waxay u baahan tahay qofka inuu isu soo diyaariyo oo ilaahay isku xiro oo yani adkaartiisi subaxii akhristo adkaaru subax wal masa oo akhristo insha allah taala hadaa dareentidna markaas oo xudunta ka qabanaya ama dhabarka ka qabanaya marka waxaa dareemaysa inay fool ku hayso دخترك إن شاء الله تعالى وحبها كود دك دقين واي دخترك هدا كود دك دكتيد ومركا يعني أما بيئي نكادي لا يعني أما بيئ ونكاس عنين أصلي حتى هو كسوع لنا يا نمر كاغ الساعة يا أوقات نيسا صدن دقيقة وقبل هون يا إن شاء الله تعالى يوحي كسر يا يوحي كسر يا صدن دقيقة واسكسوا يسا بإذن الله تعالى كدب وحاسمين نيسا وحاسمين نيسا شن لا تن دقيقة إيمانا يا شن دقيقة أسسوا قريا marka waxaa sameysa markuu gaaro shan shan daqiiqo ay u dhaxayso ayaad markan waxa isleedahay markan waa markan dhakhtarka u baahnaa laakiin inta ka hore gurigaaga hadaad isku arkin calaamadihii aan soo sheegay ama inay biyo kaa dilaacaan ama tabarta ay kaa dhammaato ama dhiig aad isku aragtid ama cunug uu dhaqaaqi waayo waxyaalahaasoo kale hadaad isku aragtid oo kale dhakhtarku waa inay emergency u aadaa insha allahu tacaala laakiin hadaad waxa isku arkin guriga isaga sugeysa bin illahi taala oodan qalliin aada qabiil oo qof normal u dhalay aad tahay ama hooyo ugu aad tahay oo kale oo qof waalid ku ag joogo qofka markuu cusub yahay hal dhihi jirayay oo fooshiisa oo foosha ugu horeysa ay tahay waxa aad iyo aad ugu wanaagsan inuu qof la joogo waayo ma garanayo marxaladaha uu marayo waxaa laga yaabaa inuu aakhir marayo uu isleeyahay laakiin may kow ma joogtid laakiin hooyada markay soo dhasho aad iyo aad bay u dareemaysaa hadda marxalada ay marayso aadi aad bay u dareemaysaa insha allahu tacaala markaad dareentid uu xanuunka ku bilaabo waxaa samaynaysaa musqusha ayaa galaysaa hadduu ku yaalo bahalka lagu qabaysto baafka weyn oo waaskada ah biyo ayaa ku shubanaysaa kurul oo qandaca waa dhex fariisanaysaa insha allahu tacaala midda labaad oo soo raacdo waa inaad yacni foosha intaysan ku qabanin exercise aad samaysaa xitaa foosha oo ku hayso uu nabarkaaga aada u siyaadin oo kale haddii ku bedelo kale kuu taalo guriga ku bedel ayaa soo qaadanaysaa sida hadda maanta isugu kala bixinaysa waa aragtaan aysaa isugu kala jiidayso mar waa ku fariisanaysaa mar sidana ugu saaxanaysaa
waxyaalo badan ayay kaa caawinaysaa ayay leeyihiin dhakhaatiirta kulley walxilmu cind allah. Exercisekana saa la socotaan, xitaa nabarkoo ku hayo hadduu gurigaaga uu leeyahay jaraanjar, jaraanjarta kasii dhaadhac soo soco. Hadduu gurigu shaqo kuu taalo, shaqadaada iska sii dhamee, hawshaada sii wado. Laakiin haddaad la fariisatid oo la kurbootid, waxaa laga yaabaa in adigana kuu keento dacfi iyo quwad darro iyo tabar darro inay kuu keento, niyajabna ay kugu rido. Laakiin haddaad ismashquulisid, maskaxda aa mashquul ka dhigtid, aa mar jaraanjarti ku ordid, aa istiraahdi alaylaha cidduu wax kaaga dambeeya malaha, hooshi qabo, hoosha iska sii dhamee, ilmaha cuntada u kari, ama maxaa dhihi jiray guriga iska sii hagaaji, hadhow kusoo noqon doontaa hadduu ilaahay nafta kugu soo celiyo insha allahu tacaala. Marka waxaa laga yaabaa inaad iloodid nabarkii faraha badnaa aada iloodidaa laga yaabaa insha allahu tacaala. Inta muslimiina oo xaamilooyin inuu ilaahay foosha u fududeeyo biidni illaahi tacaala. Gurigaaga adigoo jooga waa ku samayn kartaa exercisekan, boolkan hadduu kuu yaalo ku samayn kartaa. Hadduusan boolka ku oolin wax necessary ma aha, waxaa samayn kartaa jaraanjartaa ku socon kartaa adoo meel fogfog aana gaarayn, waayo hooyooyinka isku mid ma aha. Hooyooyin ayay fooshooda dheer tahay, hooyooyina fooshooda aadi aadi aad bay u gaaban tahay. Marka adiga mar walba waxaa fiican inuu qofku garab taagan yahay kula socdo, hadday yacni wax markaas emergency ay imaadaan, si uu ama qofku ugu waco ama ambalaasta uu kugu waco ama wadaadka ama familka uu markaa ugu sheego hor lagaa qaado insha allahu tacaala. Laakiin adigoo nabar dareemaya intaad suuqa iska aadid keliga, ha samaynin biidni illaahi tacaala. Weli hooyada markay ugub tahay khaasatan, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan ay dareensaneen. Hooyada xitaa hadday weynin ku guursato waxay ku leedahay cunugay hore ma garanayo, waayo waa ugub. Qofka markuu bilaaw yahayna waxyaalo badan wuu iska iloodi karaa insha allahu tacaala. Marka exercisekaas aada iyo aada kuu caawinaya, biyaha kulul oo dhex fariisanaysa way ku caawinayaan, minkay caawinayaan, dhabarka uu kuu furfurmaya, nabarkii badnaa aada dareemaysana way kaa yaraanayaan insha allahu tacaala. Midda kale aan rabo maxaa dhihi jiray, hooyada dhib walba ay marto, xanuun walba ay marto, cunugeeda markay aragto ay dhabta saarato, summa wallaahi wax walba way iska iloobeysaa. Cunugeeda caafimaadsan markay dhabta saarato oo hintiisa kaliya markay maqasho, wax walba hooyada aad iyo aad bay u iloobeysaa. Hooyada insha allahu tacaala raxmad uu ilaahay geliyey iyo naxariis ayuu ilaahay geliyey weeye, waayo cunugan 9 bilood ayay caloosha ku waday, waxay sugaysayba waa maanta. Maantana markuu ilaahay cunugeeda caafimaadka lahaa ilaahay siiyey, alxamdu lilaah wa shukru lilaah ayay leedahay, ilaahay ayay ugu mahadnaqaysaa biidni illaahi tacaala. Intaa waxaa kaloon ku darayaa, mar walbo ama dhakhtarka joog ama markaa adiga nabarka ku soo qabto, waa inaa ilaahay isku xidha, waa inaa ilaahay tala saarata, waayo meel lagu soo jira ilaahay baa og. Adkaarta waa inaa afa ku haysaa, asmaul xusnaho kale aada iyo aada buu ku caawinayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa taqaanan adkaarta, adkaaru sabax walmasaa oo kale aada iyo aada bay kuu caawinaysaa iyadana insha allahu tacaala. Iyadana afka ha ka qaadin biidni illaahi tacaala. Cunugaa yarka markuu ilaahay ku siiyana adaab arki doona, wax walba waa iska iloobeysaa hooyo macaan. Midda kale oon rabo inaan ku daro maanta waxaa weeyaan, maxaa tabarta kuu soo celin kara haddaa hooyo tahay? Maxaa quwadaada kuu soo celin kara? Quwadda waxaa kuu soo celin kara insha allahu tacaala oo markii ay foosha yacni aad ku jirto dhexdeeda oo kale, biyaha zamzam hadday guri ku yaalaan, waayo biyaha zamzamka ilaahay wuxuu geliyay quwad, qofka quwad ayuu ka dareemayaa. Caagad yar kusii shuba haddaa hiraysid, biyaha zamzamka kusii qaado, caagada yar kusii qaado. Markaa xoogaha joogtid 3 jeer kabo ilaahu foosha iyo fududee, 3 jeer kabo ilaahu foosha iyo fududee. Gaaji xitaa ma dareemaysid, tabarta kaama dhammaanayso, adoo quwadaadi leh oo xoogaadi leh ayaa laga yaabaa inaad ku dhashid insha allahu tacaala. Midda kale, markay fooshaada soo dhawaato, waxaa aada iyo aada u batataa geedka loo yaqaano baytaraafka ama beetrootka, kaarootka aad buu ku caawinayaa, aada iyo aada buu ku caawinayaa. Beetrootka iyo kaarootka labadaba qofka hadduu isticmaalo, waxaa laga yaabaa qofkaas xitaa inuu ubaahanin, inuusan u baahnin in filanba lagu xirin, u baahanaa laga yaabaa uu dareemo xoog aada iyo aada u fara badan. Maasha allah tabaaraka raxmaan. Cunugan yaroo qoslaaya waa aragtaan, hooyada markay aragto cunugeeda saa u qoslaaya, dhibaato kastay soo marto, duma wallahi way iska iloobeysaa. Maasha allah tabaaraka raxmaan. Wa ilaahay ayaa wuxuu yiri, wajcala baynakum mawaddatan waraxma. Marka awlaada waa naxariis, waa qurata acyun, intuu ilaahay siinna wax ilaahay uga baryay, waxay ku indha qaboosadaan oo saalixiin inuu ilaahay siiyo, ku ilaahay siiyana waxa ilaahay uga baryaa inuu ayagana ilaahay saalixiin uga dhigo, ay mar walba ilaahay ku shukriyaan sida fudud uu ilaahay ku siiyey, ayagoon dhakhtar u marin, ayagoo meel u marin, ayagoon iswareernin, uu ilaahay siiyey. Haddana foosh ilaahay ugu sakhiray oo haddana caadi u dhashay, caadigay u dhashay, haddana cunugeedu caafimaad qaba, haddana ay usoo qaadato guriga.
ما شاء الله تبارك الرحمن وح إلهي لوغو شكريه وي وح إلهي لوغو حمديه وي وح وحاوي حنونك نبكى إدبات هاد أتصال مرتو لن أتكو إلا بيسا وي وعنو قاس ميد كلون ربنا أحبابي إذن كوغو دار وحاوي تمرتها شايقة تمرت اللي راهدو وان تجابيه قبل بدن وإلا تجابيه آدي آدي آد بأم منافعات بدن تهي تمرتها هذا مركي فوشكو قابة تسيقه هذا مركات سيقه تسدح بو أما حباد مر البابا أفكا قلي إن عانا هو كبو قندعة ولي عانا قندعة آدي آدي فوش أوغو في عيهين مركات فولني الشيء قندعة هذا استعماشين نمر كاو استريا ودقدقة يا أخسو يعني أفر فرميا منك إن تمرت أيضا سيدو كروا بيها زمزم كو كلاي وحكو سعيل نيسا قوة دا أنا وين تجابي قبل بدنا وين تجابيين إلى سو تجابية بإذن الله تعالى إن سيدا إذن الشيء عانا قندعة يعني وحكو سخريان ina yani fooshaad isu dhawaato mar walba fooshaad isu dhawaato mar walba waxa way adigana inuu wax laga yaabo ilaahay yani qas cunugaas uu ka keeno bi inni laahi tacala fadlan hadda nagu cusubta waxaan ku leeyahay subscribe hadda horno la sii joogtay like and share maanta intaas ayaan dibcinay inaan idin la wadaago insha Allah tacala wa walaashin amaal sheekh amaal kukin aadi aadi aadi